madaxweynihii hore soomaaliya shariif sheekh axmed oo shir jiray dahoygiisa ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya siyaasadda soomaaliya. shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in waqtigan soomaaliya aysan suuragal ka ahayn in la meel mariyo dastuurka dalka oo uu tilmaamay in lagu degdegayo. madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayuu ku weydiiyey in uu isaga si gaara u wato arrimaha dastuurka balse uu joojiyo faragelin uu sheegay inuu ku hayo guddiyada dastuurka oo uu ku qasbayo sida uu sheegay shariif sheekh axmed in dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystiro. hanaanka doorashooyinka ayuu sheegay gaar ahaan cutubka afraad ee ka hadlaya ee madaxweyne ay sidoo kale ku-xigeenkiisiin dalkan aanu u baahnayn islamarkaana shariif wuxuu isweydiiyey halka uu soomaaliya ka soo galay madaxweyne iyo ku-xigeen. waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay-ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ma noo dhisan tahay maya ma dhisan sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin ayagana lama hayo. waxaan soo aadaynaa sida ay u socdaan laftigeeda. habraaca waxaa ka dooday sida aa wada maqasheen ama wada ogtihiin 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka afka loogu fowdaayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. maalintii la ansixinayay habraaca waa la socotiin waxa dhacay. dood ma dhicin, dokumenti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanada xataa waxa loo fowday ma waxa loo fowday ama loo codeeyey gacantaag mase waxaa loo codeeyey sanduuq mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho. saddexda option waa iskula qorraayan. dhinaca kale madaxweynihii hore soomaaliya shariif sheekh axmed waxa kale oo uu sheegay ama uu ka hadlay arrimaha la xiriira probagandada iyo sidoo kale arrimaha qabaa'ilada oo uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud in dowladdiisu hadda ay si xoogan ugu ololeynayso. waxa uu tilmaamay in xilligii siyaasadda bannaanka uu ka joogo ee mucaaradka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya uu aada uga caban jiray ama uga hadli jiray arrimaha la xiriira probagandada iyo sidoo kale arrimaha qabiilka. taa beddelkeedana shariif waxa uu sheegay in hadda isaga uu sameynayo. madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii cid wax tabanaysa ay jirto inuu la fariisto, la doodo, soo qanciyo, taasuu leeyahay madaxweynaha. waxaa la socotiin waa mithaal tanna ani madaxweyne farmaajo anoo weliba aan joogin oo safar ku jira oo markaas aan maskaxdeeda waxaas ku jiran wuxuu igala hadlay arrinta Puntland. madaxweyne aan soo baxay markaan arrinta dhibka ka imaanaya u sheegan waxa u dhahay arrinta gala, arrinta dani gala, arrinta Puntland gala, mataqaanaa wixii u baahan tahay in ii sheega. waxaan dhahnay laba usbuuc waxaan rabnaa dastuurka in dib loo dhigo hawshiisa la joojiyo. arrintaas caweys annaga waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno waajibaadkiisa isaga. taas waxay tusinayaan marka yacnii roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanayo, waxuu qaadanayaa rool aan loo baahnayn. dastuurka waa la ogol yahay, waa ka soo shaqaynay, waxaan usoo fadhiisanay meelo fara badan, usoo fadhiisanay markhaatiya ka tihiin, haddana waa ogolna. laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur sida isagu uu tilmaamayo loo raaco oo aan jidka laga leexan oo aan qof loo samaynin. dastuurka hadda waa la shaqsiyadeeyey, haddaa ka hadasha waxaa lagu leeyay qof wax ka sheegta maya. dastuurka soo nagama dhexeeya qisa aan kaga sheekeyna 1957-dii ayaa soomaalida etoobiya degan xayla salaasi farina usoo diray, waxau dhaha waxaan rabaa inaan arko farintii alla. shariif sheekh axmed madaxweynihii hore soomaaliya waxa uu dambayntii ugu baaqay dowladda hadda jirta ee xasan sheekh maxamuud in gebi ahaanba ay joojiso islamarkaana ay ka tanasusho in guud ahaanba dastuurka dalka la meel mariyo isagoo tilmaamay in dastuurku u baahan yahay heshiis bulsho isla markaana iyadoo raalli lagu yahay la meel mariyo. maxamed cabdixasan kalsan tv muqdisho. abka dahabalas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. ku bixi, ku iibso, ku kaydso. dahabalas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.